annagu sidaa ummadda soomaaliyeed meel kasoo ay joogto la socotaba baryahan oo dhan waxaan wada xaajood kula jirnay dowladda, waxaan kala hadlaynay qadiyaad badan oo ay ka mid ahayd qadiyadda banaanbaxa. Waa ogtihiin heshiisaan ku gaarnay banaanbaxa midooda murashaciinta inuu qabanqaabiyo dowladduna doorkeeda dastuuriga oo waajibka lagu leeyahay xukuumaddan ay qaadato oo ah in ay amniga sugto, banaanbaxayaasha amnigooda inay sugto. Waa ku heshiinay, waa ku ballannay, meeshiiyaan ku ballannay. Waxaasoo dhan dood dheer oo waxay soo martay maalin walba meel laga doodaayo, wax laga doodaayo, meeshay diideen, meel oo lagu xiroonayo isbartiibay waxbay sheegeen. Duruufaha jira covidka awgood, dadka in meel lagu xireeyo annagana waa nala khaldantay. Meel bannaan oo open air oo dadku ay kala durgi karaan inaan geynaan go-aanka waa ku adkaysana, way aqbaleen, waa ku heshiinay daljirka daasoon in banaanbaxa lagu dhigo. Sidaas iyadoo ay taagan tahay oo ciida amnigii annaga aan saas ugu wareejinay, annagana qabanqaabadeenna caadiga ku jirno, maanta waa ka warqabtaan. Daljirka waa xiran yahay, ma aha daljirka keliya, magaaladoo dhammaa xiran. Nambar afaroo hadda intaa noo jirta ka bilaaw ilaa maxaa ku yihahda waxaad geysaa magaalada waqooyiga Muqdisho, meesha ugu dambeysa magaalada waa xiran tahay. Ciidanaa lagu daadiyey, wadooyinkaa la xiray, daljirka ciidan badanaa la dhoobay, xeraaba laga dhigay, ciidanaa daljirkii banaanbaxa lagu qabanqaabinaa laga dhigay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno dowla meeshaan dadka jooga xaaladoodu waa sidaas. Dowladnimayna dhowrayn, dastuurayna dhowrayn, qawaaniin kalena dhowrayn, ballamo iyo heshiis lala galaysan dhowrayn. Mar walbana been inay sheegaan maalinna ay yidhaahdaan nin maa daljirka daasoo inta tagaa hadlay, maalinta dabana ma naqaa waxay sheegi doonaan, haddana waxay rabaan inay sheegaan. Waana si darro weyn oo na haysato dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka inay fahmaan laba arrimood. Qodob waaye meel nin qof bannaan baxaayo tabeelo wato codkiisa inuu cabbiro rabo dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysa karina diidaayo, ee jidad ka xiraa militariga ciidamada iyo wixii booliiska wixii dhan bannaanka kusoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliyeed inta soo dhaqaaqaan ayagoo xor intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan? Macnaha ay labadaas arrimoodaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta wadooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay wadooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin, yay u haystaan, ha la fahmo, gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo banaanbaxay aa loo soo dhigay inay u haystaan. Qatarta shabaab dalkan uu ku hayana meeshay taagantaha ba ogtihiin. Shabeellada hoose, shabeellada dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Gado, Jubbooyinka, meel aanu maanta shabaabkii tahdiid aanu ku hayn oo aanu saas usii socon ma laha. Johora tahdiid ku jirto, dhuuse mareebaa ku jirto, intii ka sokeyso dhammaa ku jirta, maxaan ku idhaa Jubbooyinka iyo meel walbaa ku jira, Gadaa ku jirta, oo ciidan farabadan joogta aan laga qabanin. Ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay wadooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan. Madaxweynihii hore ee weli ka raaraca maxaan ku yidhahda xukunka iyo talada qarka uga dhagana Deyla, meesha uu maanta marayo waa intaas. Dadka Soomaaliyeed inay fahmaanaan rabnaa annagu, marka sida guddoomaha u sheegay, banaanbixii berri dhici lahaa waa baajinay, dibaan u dhignay, maalin kama tanazulin, mana ka tanazulayn, waa la qabanaa banaanbixii. Maalinta la qabanayo ku habboon tahayna waa soo sheegaynaa, amnigana annagaa suganayno. Ilaan wax kaloo noo dhiman ma laha, haddaan dhahna amnigiina waa kanaa suga, aan jidkii nabad ku soo marno. Taas ay ka dhalatay hadda inaan banaanbixin dastuurka dastuurka aan u leh inaan ka tanazulno maaha, laakiin amnigeenana markaa sidaan usuga karnay, cidda aan kaasho karnay inay nala sugto amniga inay nagala shaqeyso. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, waxaan rabaa inaan u sheego war qof uma shaqaysiin, qof idan ma qoran, dowladda Soomaaliya u shaqaysiin. Dastuurka idin damaanad qaaday shaqada aad haysiin iyo waajibaadkiina iyo awoodihiina iyo xuduudihiina ay ku xadidan yihiin. Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo nabad oo walaalkiis ah, walaashiis ah,
inuu hor istaago xabad ku rido dib u fikiraan leenahay gadaal u fiirso dib u fikir waa khalad laguguma amri karo khalad sharci darro laguguma amri karo dastuurka inaad ku cayaartid ood ku dheedeeshid laguguma amri karo gacan ku dhiigle inaad noqotidna laguguma amri karo gacan ku dhiigle inaad noqotid laguguma amri karo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxaan leenahay yaraaw weynaaw sarkaal hoose noqo sarkaal sare sarkaal xigeen noqo askari qoristo jidka taagan noqo waxaad samaynaysa ka fiirso hebelaa iilahay hadhow iyo hebelaa ay ahayd kuma anfacayso mustaqbal aad leedahay weliga aad joogi doontaa dalkaad iyo dowladnimadii soo joogtaa taariikhdana meel xun ha ka gelin rekoorkaaga professionka ee xirfadeed ee ciidanna waxun ha gelini dad bannaan baxayo xabadeeyey shalay weligaa kaa harimayso ogow haddaad 100 sano cimrigaagu alla gaarsiiya hataa wixii sharciga ilaali dastuurka ilaali qawaaniinta dhan dalkan ilaali degenaanshaha iyo amniga muwaadinka cashuurtiisa aad ku nooshahay ilaali yaanan khalad ugu adeegsanin fariintaas kama dambaystaana ciidanka iyo saraakiishoodan u direyna dadka soomaaliyeed ee magaalada muqdisho jooga gaar ahaan iyo kuwa meel walba jooga ee taageerada iyo maxaan ku dhahaa ku kalsoonida dastuurka iyo xorriyadooda muujiyey waxaan leenahay waa mahadsantihiin waa dadaasheen dadaalka weli waa socdaa xuquuqda dastuuriga ah lagama tanaasulayo waa loo taagan yahay maanta berri madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo ma hor istaagi karo intuu xilkiisu jirayna dastuurku tumashu ku jiray hadda uu ka degayna waxaad barata waa balaayada la yiri weli waa kusii raaraca waana kusii dhegan yahay dadka soomaaliyeed khatarta dalka uu ku jiro ha fahmaano khatarta dalka uu ku jiro aan maalin walba ka gabanayn oon ka jirnaxayn oo aan gadaal uga sii durkayno ha gabadaan ha fahmaano ha nala gartaan gacmahayna iyo codkaynaana ku celi karnaa codkeennaan ku celi karnaa xabado uma baahnin madaafiic inaan qaadanno uma baahnin in la isdilo uma baahnin codkeennaan ku celi doonaa maalinta dambe bannaanbaxa la iclaamiyo maalintaasaa noo ballanayaan qofi soo harin waxa socda waa ujeedaane waa mahadsantihiin usal